بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد مضر ماري يمضر يا دمانتين ومر رمضان دوي السلام يا رنتي أن الصحافة اللي صوبت تعريس بدري شلت بيو ونورل نورشون وبيه والله دينا عندنا الله دينا عيك سيلوني يا بابا بيه هو نول نول شنو بيه وحنا ما في الأيام مدن ما رجينا يمد لك شو جو أركي هذا الله كلام تي بدي شو تدي هالك كان بديا مد لك شو جا وربحين باتي سي وربحين تي بدو يا لك شو جا سمالي أطلع هذا أنا شيل أبا عبد أبا عبد وشهر يونيو في الصومالي كيف يقول بيت قبل برشادو باهي بيوت بيغبطا أنه مجالة وكل حسنا هذا الكيد مبديه بيها وأنا وحيابها وقبا وقبا يمسن لدونا هي مرول بينا هي برشدو باهيدا هي قبتو واربحين كيها شو حالك حال مرايو وحيالات يا مهالا ذا مركي وقود بيسي تواقي يو حبا لغتا غي هذا كوب بدنا اللي هي حقا ما لغتا دي حافدي بيه بلايو حافدي حقا مو كم غيتاني وحيالات يا وركا واضحي سانا انا سوق انت ورنقول لي هذا يا وحلالي اللي ما كان بيكتب وحوش صحيح قالوا حي طيبة يا بدر أنا خوي نوع عن عطنا إنا عن رجالنا إنا أدبكسين دون تو سؤالها مقالة ذي على بي يرانتا باهدا حتى رجد وواحدا من بعدين تري كيب هوبا لايف رجد ولي أخره هاي هنا يبرشدو رجدا كرو هيسو وأمر والبو حقافل هيسو إن ما تقولش كتير يندونين كيسو دو ماريج بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جديد شوكتدا الدنيا جديد شوكتدا حلم عن هذا الشرف طبعا هل كم فريق ما أنت قلها جورتي ذا سمعني الآن بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا المرسلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جديد شوكتدا قلها جورتي سمالان قدومي ها جديد شوكتدا ما دخل كله جديدة حلي ما نظر شرفت ليها هلك فريدة يجو جدنا يو أشبات كودي أي قرن كو هايين وأشبات كودي تستوري جها هلك نووي عري ما أنت وان يعني كم حنا قينا سيدان مراركي هورين أني مني قلياش شرعي دجين تقرن كا أم بها عض قلها وكيلة ذا أم قلها جورتي ذا سمالي لنا نحسني مركز توحان ديارون نهاي وحي وحنا لما نسوي ديو أم بير موين كا قلياش شرعي دجين تا سيد هاينا نقول جوابنا يقو عدة متلي شعبك أما شعبك سومالي لان تهينا إنا لا حساب طبعا بحنا ويديان هيدا فلنتا قرنكا إيكال دوان مركانو يماتو شغدا هوش بيها هرقيسا بيها هرقيسا هو اللبا هوشيدو وحنا وحي وحي نو شغيي منكا سيستم كشغيي أما نظام كشغيي قيبا كميدا مقالة بيها سيا وحنا وحولها عصب ee dawladda Soomaaliland gacanta ku hayso si kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ama dadkii biyaha heli jiray dadka badan baahidooda biyaha loo daboolo hadaba hadii aan u nimaadno nidaamka shaqeeya ee ah nidaamkii ay dhistay dawladda Chinese ku bilowgii 70-aadii
ahanaka hadda ay Hargeysa ku tiirsan tahay ama qayb ka mid ah magaalada Hargeysa ku tiirsan tahay oo biyaha ka hesho, xaaladiisu waxa weeye waa caadi u shaqeynaya. Dadku inkastoo aanu dee magaalada koox meelo kooban oo magaalada u waraabiyo, haddana system ma aha isbedbedel iyo waxaas ku yimaada, waa system caadi u shaqeeya. Marka horena waxaa loogu talagalay dad 200,000 oo qof ugu badnaan gaadhaya, qaar waxay ilaa 150,000, 180,000 oo qof. Laakiin magaalada Hargeysa marka laga yimaado dad waatameeyid, waxa ka soo wareegay waa filayaa 40 years later, 40 sano in ka badan. Afartan kaas sano kadib, Hargeysa waxay maraysaa maanta shacabkeedu qiyaasaha qaar waxay ilaahdaan 1,200,000 oo qof, qaar waxay leeyihiin 1,000,000, qaar waa 1,500,000 oo qof. Laakiin waxaan isla garowsanahay inay caasimadu maanta shacabkeedu ku dhawaad 1,000,000 kor u dhaafayso. Yacni marka wada arkaysa shacabku intii isla bilaabay oo isbedelay, waxa uu heliyay taas kobaca ku socda magaalada ama maalgashiga dadka reer Somaliland iyo dadyaga kale reer Somaliland ahaynba ka wadaan magaalada Hargeysa, oo runtii aad isaguna u socda xagga dhismaha, xagga ganacsiyada, oo baahidii loo qabay biyaha iyaduna markastaba la socoto. Kobaca shacabka laftiisu si fiican buu u korayaa, taa laftiisu isaguna waa qodob kale u baahan xisaabta lagu darsado. Marka tan jirta, horta xaaladiisu waa taa, wixii lahayay iyo wixii baahidii meesha taalay runtii oon isku dhaweyn. Hawlaha ama mashaariicda loogu talagalay in lagu fidiyo ama kor loogu qaado adeega biyaha magaalada Hargeysa ayaa caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, oo runtii sida uu sheegay guddoomiyuhu in muddo ah iminka aynu gacanta ku haynay, wuxuu lahaa dhowr waji oo kala duwan. Mashaariicdaas laba qaybood unbaa loo kala qaadaa guud ahaan, waxna waa wax magaalada dibaddeeda ciyaalashii sistemkii biyaha magaalada lagu keenayay ah, waxna waa waxii magaalada gudaheysa ah oo nidaamkii lagu qaybinayay biyahaas ah oo magaalada gudaheysa. Halku sistemka gudaha dibadda ku dhamaado waa halka kaydka biyaha ee sheedaha ku yaala ee dadka qaar ay yaqaanaan halka kaydka Chinese, halkaas ku dhamaanaya mashaariicda dibadda ka imanaysa, kuwan magaalada gudaheeduna bartaasay ka bilaabmayaan. Haddaba mashaariicda marka hore bilaabatay waxaa horeeyay qaybta magaalada dibaddeeda ee ka soo socday Gedeble iyo aagga hore hadlay ilaa Hargeysa, iyadoo shaqadii ugu horeysay laga bilaabay halka ahayd dhigista beebka isku xidheeya magaalada Hargeysa iyo Gedeble, oo ah beeb weyn oo dhumucdiisu tahay 600 mm diameter, ay markaa halkaas ka bilaabmay. Qodobka labaadna uu ahaa samaynta ama fulinta dhismayaasha xarun cusub oo biyo soo saar. Xarunta biyo soo saarka waxa weeye halkii biyaha laga soo garaacayay markay ceelasha ka yimaadaan ee magaalada soo bamgareynaysa ama pump station-ka waxay dhaadaan, wajigeeda hore qaybta dhismayaasha, wajiga labaadna waa qalabaynta xarunta. Taasina waxa weeye markaa saddex qodob baan halkaa ku sheegay: beebka Gedeble ee Hargeysa, xarunta biyo soo saarka dhismayaasheedii oo iyaduna dhowr nooc noqonaysay, oo marka xarun biyo soo saar la yiraahdo waxay noqonaysaa meelihii generatorada lagu rakibayay, meelihii lagu rakibayay pump-ka biyaha soo turiyay waaweyn, halkii shidaalka lagu keydinayay, kaydkii weynaa ceelasha markii biyaha ka soo ururaan ceelasha ay ku soo dhacayeen halkaas waji. Wajiga labaadna uu yahay qalabayntii oo ah pump-kii, generatoradii, qalabkii ma garanaysaa biyaha soo riixay. Taasina waa qodob. Qodobka saddexaad oo ah ceelasha, waxna la kordhiyo isla mar ahaantaa dhammaantood lagu soo wada xidho xaruntan cusub ee biyaha laga soo garaacayo. Afartaas shay weeyeen halka magaalada dibadeed. Halka magaalada gudaheedu aynu haynay laba mashruuc oo kala duwan, midna ay naga taageerayso dowladda Jarmalku, midna ay naga taageerayso shirkadda loo yaqaano Coca-Cola Africa Foundation, oo loogu talagalay dabcigoodu yahay inay isdhammaystiraan oo iskabaan. Oo marka mashruuca Coca-Cola uu daboolayo meelaha dacallada magaalada ugu badan ama darafyada, aanu gaarsiisnayn mashruucan ay taageerayso dowladda Jarmalku, oo ah runtii mashruuc weyn. Haddaba mashaariicdan ku horeeyaysa oo kala horeeyaan kuwa dibadda maxay nooga hirgalay, xaaladda maanta se maxay tahay? Marka laga hadlayo beebkii Gedeble ilaa Hargeysa, uu dhamaaday 23 km buu ahaa, 23 km Gedeble ilaa Hargeysa uu dhan yahay. Haddii wax u dhiman yihiin waxa weeyaan shaqooyin yaro, markasta de hawl la dhameeyo finishing works waxyaabo yaro la dhameystir u baahdaa, waxa ka dhibana waa intaas waxa xaalad, laakiin shaqadu way dhamaatay. Runtii mushkiladaha ugu waaweyn ee soo wajahayna waxa mid ka mid ahayd dhagax, oo dhulkeena dhagaxada ku jiro meel Gedeble. Marka laga soo baxo dhagaxa Gedeble in yar ka soo baxsan dhowr 2 km meelahaas ama 1 km yaba, oo waxa jirta ay odayaasha deegaankaasi u bixiyeen barigii hore qalbi dilaa,
qalbi dilow barigi chinese ku system ka horadhigay 70-aadkii ama 80-aadkii la yiri muddo badan buu halka ku ayaanay hawshaas socotay ilaa markii dambe ay u isticmaaleen waxyaabo kale oo meel aad runtii 300 mitir ahayd muddada meesha ay rokalaato waxay ku jireen qolada shirkadu muddo ku dhow ama ka yareen ba sanad ku dhowaad runtii wax walba markii sameeyeen waxay gaareen cagafyadi oo weynaa ka shaqeynayeen inay ku wada shaqaan cid ka kareysaba ay waayaan qalab markii dambe ilaa markii dambe ay gaadhay xilli maxaa idhaahdaa ay shirkadiiba ka caagaan cidba tagi weyda meesha oo tii tagtaabada jakamarka uu ka jabayo dowladda Soomaaliland ayaa markii dambe tallaabo qaadatay tallaabadana wuxuu ahaa in hawsha lagu furiyo ciidamadeena iyo hay'adan Halotrust ay ka caawiyaan shirkadaas oo dhagaxa lagu furiyo maxaa idhaahdaa loo adeegsado walxaan qarxa marka taana oo lagu guuleystay 2 weeks baa lagu jiray oo lagu guuleystay sanadkii waa la xireeyay maxaa dhacay bilowgiisi beebkaas uu noqday ministry ee dowladda ilaa halkaysa waxyaabaha u dhiman waxa weeyaan waana la tijaabiyay boqolkiiba ka toon in gaareysa tijaabadan oo ka baxay waxa u dhiman maanta waxa weeyaan waa shaqooyin finishing workers oo dhameystira shaqooyin yar xaalada markay noqoto xarunta cusub ee Gedeble ee loo diyaarinayay inay noqoto bamistation ka cusub dhismayaasheedii oo iyaduna hal contract oo hal waji ahayd kolay gudida intii xogaalka u ahaydna warkeeda laga yaabay inuu muddooyinkii hore ku soo noqon jiray taasna way dhameystiran tahay waa number 2 ciyaalasha inoo jira hadda aynu gacanta ku hayna maanta la oran karo maxaa ceel jiro biyo laga soo saari karaa guud ahaan waxa weeyaan waa 17 17 ka ciyaal 14 ciyaal waxa weeyaan 14kii mashruuca ka horeeyay oo waxna wax xilligii la qoday beriga systemkii hore loo qaday 7-kii 8-kii xilligii dawladda Chinese ku naga taageeraysay waxna ay yihiin xilliyadii Soomaaliland lagu kordhiyay waxa ku cusub maanta waxa weeyaan